qaadkiiso gali jiray Soomaaliland ee ka iman jiray dalka Itoobiya ayaa muddo laba cisho ah soo gelin gabi ahaanba suuqyada Jamhuuriyaddani Soomaaliland sabab ka jirta dalka uu qaadku ka iman jiray ee Itoobiya awgeed. Haddaba kastanka qaadka kala baydhka gobolka Gabiley ayaa ah ka ugu weyn ee lagu cashuuro qaadka soo gala Soomaaliland oo gabi ahaanba uuna soo gelin qaadku. Ka ganacsiga qaadka ayaa ah mid dhib iyo dheefba leh. Waa kuwan ganacsatada ka ganacsada qaadka uu S B S T V la hadlay. Waxaa lagu leenay dalka wuxuu yeeshay dhaqaale burbur, dad burbur, diin burbur, salaad looma kaco, ciyaalkiiba qayila, dumarkiiba qayila, waxay lacag Soomaaliland lahayd ba iyagaa qaataa. Dowladdeeda waxaa ka codsanaya inay dadka shaqo abuur samayso, qaadkeen laga joojiyo, diin nooga iman. Qaad baan ku noolahay. Haddana waxaan u baahanahay inaan dowladda kale waxaan kaga maranno oo qaadkeen laga joojiyo. Saamaynta weyn ee ku yeeshay xaafadii lagu biilin jiray waxba kuma hayo, dhibaato kuma hayo. Waxa dhibaato ku haya ma jirto. Waxa kaliya u baahan yihiin in loo sameeyo camaliyad dadku nolol maalmoodka kala soo baxaan. Ganacsada qaadka iyo qoysaska nolol maalmoodka ka hela saameyn intee leg ba ku yeeshay? Saameyn aad ku yeeshay. Dhaqaaluhu bihaas hoos buu dhacay. Dowladda waxaan ugu baaqanayna wax kale ku soo bedelato. Qaadka aad buu dadka ugu baahan yahay. iyar oo kooban oo midho aawi qaad intay soo gelisay dadka ku dibato oo la isku laayo oo buuq oo hawada la geeyay baalka oo shacabka jeebadooga la baadho tobella waxaan sheegnaa haddiiba qaadka ay oromadii joojisay oy saddex cisho joojisay iyaduna inay sagaal ku darto oy ku tiraadaan inagu nool joojiyo waynu ka ganacsanaa qaad bay noo keenta waxbay naga imisatay lacag umay naga qaadato waxaan uga faa'iidnaa masaarifaha ciyaalkaan u geyno aanu uga faa'iidnaa joogsadii maxaad xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ka codsanaysaa waxaanu ka codsanaynaa deynay shaqana siiso yaa maayna shaqana siisan ku codsanaynaa Jamhuuriyadda Soomaaliland sida oo kale dadka iyaguna cuna qaad ayaa iyaguna waxay ka hadleen dareenkooda waxaanu sheegay dawladda Jamhuuriyadda Soomaaliland inaan nin qaad ka cunin jiray haa waan ka ganacsan jirin qaad hadda sa chaansan haya saddexdan cishayteed qaad kale Itoobiya joojisatay waxaanu ka fadhinaa inkaa chaans leena inay noo xeedho bankan de si aanu ka shaqayno bankan ilahay iska fannaan haa xeedho roobkiina waaba iska daro bayaasha ugu waaweyn bayn leen xadii seere ugu waaweynaa bay noo bannaan hal xeedho maanta inu chaans u haynaa annaguna aanu qaad aan ku fogeyn laydhaanaan de ilahay naga jaray rubtu ka dhigayba anu gartiraanahay imaka geelaygiiyo hasheedoo dhashuwan kayb waraabaanu ka yimido jaadban soo doon imana kama maarmayna asagaasitirin waanahay waanu iska baktiiba waa maxamed cabdi cumar maxamed wadiin tv ga caalamiga ee s b s kalabayd gobolka Gabiley.